bismilaah sheekadu waxay noo maraysay kolkii gabdhihii ay arkeen qobka soo afduubtay talow yuu noqon doonaa waaba isla salaamadii taasoo maano hore iyaga dhibaatada ku sameynaysay liinaa saaxiibadeed ayaa waxay tiri anigu waxaa nahay gabdho masaakiimo ah ee adigu maxaad naga rabtaa markaasee waxay tiri aniguba waxaa nahay sidiinoo kale gabar aad u maskiin ah laakiin sidatan ayaa laga dhigay ee dhegaysta qisadeeda kolkaasee waxay u bilawday kani waa aabbahayga aniguna waxaan ahaa gabar yar oo aada maskiin u ah sidoo kaleetana aad u qurux badan aabahayga ayaa wuxuu ii sheegay dhowaan inuu guursanayo kaasuu samaysan doono xaas laakiin aniga hadalkaasi aad ayaan u dhibsaday oomaalin jeclaysan isla markiiba wuxuuba keenay naagtii naagtuna waxay ihiid liinaa hooyadeeda taasoo ah mid aad u xun oo qumayo ah deeta anigoonan u jawaabin ayaan meeshii ka kacay aabaheygan wuxuu isku degay nuniskenbaro markaasuu wuxuu raaligeliyey xaaskiisii wuxuuna u sheegay inaan dhawaan la qabsan doono aana ahay inan yar deetana naagti ay ismaskiiminayso ayaa waxay tiri waa hubaal waan isla qabsan doonaa aniyo inantaayadaba maalintii dambe ayaa waxaan arkay ayadoo keligeeda fikiraysaa kuna fikiraysaa sida aniga wax dhibaato ah ie u gaarsiin lahayd markaasaan anigu maqlay markaasaa waxay tiri haye wax ma kuu sheegaa hafaareheega inaad ka hartid ayaa adiga kuu dhaanto markaasaa waxaan ku yidhi sheekadaada anigu waan ogahay aabbahayna hadda ayaan u sheegayaa intay jeysatay ayaa waxay aba bilaabday inay tuurto baashii lagu duwayey cunnada kolkaase iyadiina dhulka isku tuurtay qeylidii jugtii waxaa maqlay aabbahayga wuuna soo orday meeshii ayuuna imaaday وحونا ناركي؟ ناكتي او انتو قادي وحناقي او حيويدي سببتي وحاني ofka ku dhuftay deeta aabbahaygii meesha ayuu ku ooyey wuxuu u maleynayay naagtayna anigu dilay ugu dambeyn way soo kacday iyadii matalaadda iyadoo waddo iyadoo oranayso gabadhaada ayaa waxaani igu dhufatay aabbahay markaas aad ayuu ugu xanaaqay intuu xaaskiisii watay ayuu guriga gashtay aniguna markaasi waan isdifaaci waayey oo naagtu way iga xoog bagnayd sababtoo ah filim been ah ayay jilaysay aad ayaan u xanaaqay waxaana qorshaystay qorsho inaan ku sameeyo iyada iyada maalmahaani waxay ahayd iyada maalmaheeda sababtoo ay filinkee rabtay wuu u hirgalay laakiin anigu sida taas uguma aanan harin maalintii dambe ayaan u imaaday waxaana dhahay gurigaan waad ka baxaysaa haddii kale dhibaato rasmi ah ayaan kuu geysanayaa naagtii ayaa waxay ugu bilowday inay ii hanjabto eena ii sheegta gurigai qof ka baxaya waa adiga laakiin waxaaba arkay iyadooba islamarkiis <muchos> wareejisay oo hadallo wanaagsan oo dabacsan igula hadlaysa waxaanba ogaaday sababtee saas igu sameynaysa inay ahayd aabbaheyga inuu gadaasheyda uu taagnaa وحان أشياء أبهغي نتاقف كانيقا أي <applause> إيه هنشبهي لكن أبهغي ويأميني وايي هذا الكاسينة أعد أيانو مالين مالينتاز وهذا الكيغي ولا أميني وايي maalintii dambe ayaa waxaan arkay naagtiioo nin kaleete u wado wax dhagax ah kaasoo ka samaysan wax aan la garanaynin markaasee iyaduna aad u farxeysay kolkaasaa waxaan ku idhi waxaad maleegayso waa maxay adiga ma guriga ayaad noo keenaysaa waxyaabaha sixirka oo kaleete ninkii ayaan qabtay oo waan bursaday ilaa uu isaga iga farabaxsado ugu dambayn waan qaban waayey ninkii markaase waxay tiri adigu waad gurigani, ka baxaysaa gurigaani dhowaan markaasaan waxaan ogaaday inay aabbaheyga iyada wax ku sameynayso amase ee dili rabto waxaan bilaabay inaan waardiyeeyo guriga kana waardiyeeyo iyada aabbahay aabbaheyga aya y arkay anigoo guriga waardiyi ka hayo markaasuu wuxuu yidhi waa maxay ina taydiyey waxaa sameynayso adiga kolkaasaan waxaan ku idhi aabba waxba maahan adigu istaxadar aniguna waan istaxadarayaaye laakiinse aabbaheega maba ahiin qofka loo socdo oo wuxuu ahaa aniga oo qalad ayaan wax u fahmay koobkaani meesha ii saarnaa ayaan cabi doonaa oo waxaa ku jira koobkaani wixii maano horeeta guriga aan ku arkayey deete markii aan cabay ayaa miir igu dambeysay oo inantii quruxda badneyd aan ahaana igu dambeysay oo waxaan isku bedelay salamad dhulka taalla oonan wax awood ah aanan u lahiyn inay hadasho kolkaasee naagtii aad igu faraxday kolkii aan isku beddelay salamad ninkii tuugga ahaa ayaa igu wacday waxay bilaaween inay soo qaadaan waddooyinkan ay soo dhigaan bartaasina igaga soo tagaan sida qof salam ah ugu dambayn naagtii ninkii aad ayay u furxeen shaqadoodiina way fushteen aniguna sidaas ayaan waxaan ku aalay muddo anigoo ah salam aabbahaygana maalintaasi ayaa igu dambaysay nolosheydina sida taas ayay u qaribmatay adigu anigu kuma cafinayo oo waxaa sida tan ii galay waa hooyadaa kolkaaseeliinaa aada u cabsatay saaxiibteedii ayaa waxay tiri haddaba waayihei inagaana iskeyn fasax markaase waxay tiri anigu adiga kuma haysto laakiin waxaan haystaa liinaa liinaana waan dilaya liinaa saaxiibadeedii ayaa waxay bilaawday qheyli oo waxay ogeyd inay qeyliday nicib tahay gabadhaani kolkaase markii ay ku qeeliyeen dhegaha intay qabsanaysay ayay meeshii ka farabaxsadeen laakiin markaani gabadhii aada ayay u xanaaqday salamada ehe waxa ay sameyn doontona lama garanayo haddaba la soco qeybta xigta ee sheekada